معها إن لي راهضو مقالدي هل بربريو مدافع حل لدعو ويلاش أتصوك حيسين أسكرتها هي كل ما حق وما هي كل إنتان ماشاس marka dadka dhigooda hal kala badbaadiyo Soomaaliland ha qaadato responsibility iyo mas'uuliyadda ha qaadato maanta dhibaato dhacday waxa maanta mataqaana dhimasho dhacday waa wax wali mataqaana la xallin karo waxaan si aad iyo aad uga xumahay in maalintii sagaalaad magaalada Laascaanood uu dagaal ka socdo dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo duqeyn badan ay ka dhacday runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado arrinkaana waxa mas'uuliyadda qaadaysa Soomaaliland dadka shacabka anagu markii aan dadku way tashadeen taladii aan dadka aruurinay boqolkiiba 99.99 bay waxay isku raaceen inaysan kamid ahayn xukunkoodana aysan aqbalaynin dawladda Soomaaliland heshiis hore la galayna aysan jirinin haddana dhibaatooyinka waxa ay ka tawdeen iyo dhibaatada jirta iyo siyaasiyiin inaysan kamid ahayn ay kamid yihiin Soomaali weyn ay kamid yihiin waxaan oran lahaa Soomaaliland xukuumadeeda iyo dawladeedu ha tixgeliso rabitaanka dadka ha ka deyso madaafiicda iyo qaraxyada ay la dhacayso dadka muslimiinta iyo dadka ehelka gacalka deriska dhigooda waxa lagu kala badbaadin karaa inaad mas'uuliyad qaadataan maanta ciidankiina aad ka saartaan waxaad sheegteen xabad joojin aad dhankiina aad ku dhawaaqdeen madaafiicduna waa dhacaysa suurtagalna ma aha iyadoo magaalada dhexdeeda ciidan idin saaran yahay oo uu dadka snipers ay saaran yihiin oo ay dadka tooganayaan oo hoobiye ay ridayaan oo qofka gurigiisa uu ku yaalo hotel Xamdi ama gobolka agtiisa uu ku yaalo uusan gurigiisa tagi karin in la yiraahdo xabad joojin baan sameeynay suurtagal ma ciidanka magaalada ka saareen dadka dhigooda ha badbaadiyeen rabitaanka shacabka iyo dadka deegaankan ku nool waxa ay go'aansadeen hal lagu tixgeliyo taas ayaa dhiiga dadka iyo dhibaatada iyo dulmiga taas ayaa mataqaana looga baaqsan karaa maanta ma aha in la yiraahdo magaaladii hal burburiyo madaafiic hal la dhaco wiilasha aad soo kaxayseen askarta ay ku dhimanaya xaq uma lahayn inay ku dhintaan meeshaas marka dadka dhigooda hal kala badbaadiyo Soomaaliland ha qaadato responsibility iyo mas'uuliyadda ha qaadato wixii dambe hal isaga yimaado laakiin hal tixgeliyo rabitaanka shacabka iyo dadku waxay doonayaan maanta waxa la yiraahdaa caanad daatayba la daba qabay oo daba qabashay leeyihiin waxa maanta dhibaato dhacday waxa maanta mataqaana dhimasho dhacday waa wax wali mataqaana la xallin karo ama laga wada hadli karo laakiin meesha aad wax ku wadaan meel macquul ah ma aha dadkuna yeeli maayaan xasab khasab xukumo yeeli maayaan waxa la yiri shimbiri qoor qab